tartankaasi 18aad ee kubadda cagta ee gobolada Soomaaliya waxay ahaayeen kuwa goboladii ciyaaray ay ku wada taagnaayeen salaan sabab xasho badan kooxdii ka faa'iideysan weysana sagootin ay u baahnayd gobolada maanta isku haleelay garoonka Miraaware waxay kala ahaayeen gobolka Sool iyo gobolka Madow gobolka Banaadir iyo Gado oo dhamaantood ka wada tirsan gruubka B waxana ahayd is-araggii labaad ee gruubka B ciyaarta koowaad oo lagu tilmaami karay tii ugu adkayd intii tartanku socday dhulkana la isku jiiday waxay dhex madhay gobolada Sool iyo Madow oo ku kala tartamayay in midkood aan dhinaca dhulka loo dhigin astaamaha labada gobol iyo ereyo ayay ruxayeen kuna dhawaaqayeen taageerayaasha labada gobol oo aad u jidbaysnaa sawaxan awgeed dad ayaaba suuxay ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey kooxaha gurmadka degdega ayaa iyagana la geliyey heegan maadaama ciyaarta laga baqdin qabay in kulayl daraaddeed ay ciyaaryahanadu isdhaawacaan ciyaartu waxay ku bilaabatay dardar xooggan iyo weerar labada ciyaaryahan ay ku bilaabeen ciyaarta goolka koowaad ee ciyaarta waxaa la timid gobolka Madow oo u dhaliyey ciyaaryahanka nambarka 9aad ee la yidhaahdo Ciise oo ka rumeeyey riyadii ahayd taageerayaasha iyo weliba hadalladii ay ku dhawaaqayeen ee ahaa wanku waa weyraxaa waxyar kadibse waxaa walwal ugu bedelay ciyaaryahanka nambarka 10aad ee gobolka Sool ee la yidhaahdo Xini oo gooshii barbardhaca u dhaliyey gobolka Sool qaybtii hore ciyaartu waxay ku soo dhammaatay 1-1 qaybtii dambe marka la ysku soo laabtay ciyaaryahanadu waxay muujiyeen ciyaar weerar iyo weerar celis ahayd waxaase ciyaarta aad ka waadkeed ee dhex madhay gobollada Madow iyo Sool ay ku soo dhammaatay 1-1 barbardhaca ciyaaryahanada gobolka Sool iyo taageerayaashooduba rajadoodu waxay ku xirnayd ciyaarta kale ee dhex maraysay gobolka Banaadir iyo gobolka Gado ciyaarta kale ee iyaduna aadka u kululayd balse ay ku xirnayd natiijada labada gobol ee soo baxa ee gruubka B waxa isaga hor yimid gobolka caanka ku ah ciyaaraha ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobolka Gado ciyaarta oo ahayd mid daawashadeeda lagu daalay daal ciyaartooyda ka muuqday awgeed waxaa bilowgii ciyaarta qaybtii hore goolka koowaad bilowday gobolka Banaadir waxaana u dhaliyey ciyaaryahanka nambarka 7aad ee la yidhaahdo Maxamuud qaybtii hore ee ciyaartu waxay ku soo dhammaatay 1-1 labada gobol ee Banaadir iyo Gado markii la ysku soo noqday Banaadir waxay sagootiyeen Gado oo 3-2 ayay kaga adkaadeen waxaana Banaadir labada gool u dhaliyey John oo nambarka 10aad u xiran iyo kabtanka xulka gobolka Banaadir ee nambarka 8aad ciyaarta dhex madhay gobollada Gado iyo Banaadir oo rajada gobollada Sool iyo Madow laga filayey waxay ku soo dhammaatay 3-2 lagu qoosiyey gobolka Gado waxaana kala badinta dhammaan gobollada ka xiisa badnaa yaa tareenka ka hari doona waxaa galabta ka haray ciyaaraha kubadda cagta ee gobollada Soomaaliya ee ka soconaya garoonka Miraaware Stadium ee magaalada Garoowe gobolka Sool iyo gobolka Gado oo sidaas lagu yiri bye-bye tababare ku-xigeenka gobolka Sool oo horeyba u sheegay in rajadiisu ciyaarta dambe ay ku xiran tahay waxaa lagaga dhabeeyey in gobolkiisu uu sidaasi ku haro ciyaaraha runtii dareenkaygu aad buu uga xun yahay barnaamijkii aan galnay oo kuma qanacsani inkastoo aan jeclaa in maxaa la yiraahdaa ciyaartu ay ku dhammaato anoo guul wata hadday dhici weyday dhib maleh waxa weeye gel laba qof kama wada qosliso kulli waa u hambalyeynaya saaxiibada gobolka Madow ee usoo baxay wareegga labaad annaga ku dhihi rajo weli waa leenahay laakiin waa rajo laba kooxood oo kala lagooda ku jirta kooxaan hadday ciyaaray Banaadir iyo Gado hadday barnaamijka ku dhammaato oo gool yar iska dhaliyaan waxa weeyaan waxaan u malaynayaa inaan rajada intaa ku xiran tahay laakiin natiijada ma ogaan karin waxay ku dhammaanayso si ilaahay ka dhigan noqonaysa oo sugina insha allah maalinba maalinta ka dambaysa u muuqanayaan kuwa xiiso leh isla markaana taageerayaashu ay xamaasad ku soo gelayaan garoonka si ay u dhiirigeliyaan ciyaartooyda ay kala taageerayaan
maalinta barina waxaa la filayaa in ciyaaro kale oo aad u kulul ay dhexmari doonaan gobollo kale oo ay ka mid yihiin gobolka bari iyo gobolka jubbada dhexe. Maxamed Baashi Khaliif, telefishinka caalamiga ah Universal, Garow. warbixintaasi wariyahayaga magaalada Garow ee Maxamed Baashe Khaliif waxay ugu dambeysay warkii caalamka ee telefishinka Universal. anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya intaynu dib u kulmayno. aniga iyo asxaabteyda waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.